fadhi ay xarunta baarlamaanka Soomaaliland ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay dood adag ka yeesheen xaaladda guud ee caafimaadka wadanka iyo sidii dardargelin loogu sameyn lahaaba iyadoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanayay ay talaahan ku soo jeedinayeen in daawooyinka wadanka soo geliya tayadoodu hoos loo eego iyo in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ka hawlgasha ay u kuurgalaan farmasiyada wadanka adeegyada caafimaad ee u fidiyaan bulshadeena kala duwan iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Tayib Xasan, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Xildhibaan Axmed Xaashi, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Axmed Quule. Waana hadalladii mudanayaashaasi ka qodobkayga koowaad waa caafimaadka bareefadka ah. Horta marka hore lix shay ayaa dowladdu mas-uuliyaddeeda leedahay: waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, iyo wixii lamid ah. Waxa weeyaan intaa qaybaha noocaasi horta marka hore dowladdu ay leedahay inay iyadu kaantarooso ama ay ilaaliso ummadda ay ku ilaaliso. Caafimaadkii qaybtii bareefadka waxay noqotay ganacsi aan cashuur laga qaadin, ama ay cashuurta laga qaaday yar. Midida baa lagula carariya, xaloonay baa la qaliya, haddii kale ilmaha kaasaa kaa noqonaya ama iyadaabasaa noqonaysa. Qofka aan gurigiisii bariisa lagu karin $700 baa laga shubayaa ilaa uu $700 shubo, mididaa la saari maayo gabadhaa. Ilaahu may dhibato. Mid kalena way jirtaayo, wax abal ma maqlayaa imika dhakhtarkii fadhiyey halkaa. Dhaktarada qaar ka mid ah baa lagu arkaa joonka yar loo goosto $40 ama konton. Waa aragtida hadda, maa hadda weeye waxa ay eegis. Waxa weeye waxaa dee inay kaantarooso dowladda looga baahan yahay. Waxa weeyaan kulii dowladdu bay kala saaray dhakhaatiirtii baraysadka ahayd iyo kuwii dowladda u shaqeynayay. Inaga waxa kala garanay kabaraadka u shaqeynaya waxa ku arkay dhakhtarkana kii dowladda isaga ah. Waa la hargeysa uu gobolada hoos jirtaba gobolada waxa la sheegayay in la sameeyay instituutiyaan caafimaad gobol instituut ka shaqeeya hoos jirta. Weli waxa la arkay in wasiirka maxadeen dhakhaatiirtii dowladda ahayd gobolada tegi lahaayeen gobolada ka shaqeyn lahaa weli lama hayaba hadda. Ninkuta barafa uu ka shaqaysan karaa ikhtiyaar kuu leeyahay wuxuu dollar ka qaata lacag ama ku dallaco ama ka yaray laakiin qof hadduu waayo cidi weysa yuu ka private ka waa ku qasbiin ta ugu horeysa waxa weeyaan xagga private-ka ama isbitaalada gaarka loo leeyahay runtii mas-uuliyad bay naga saaran inaynu ilaalino dadka caafimaadkooda. Isbitaalada private-kiihina shaqada ay qabanayaan iyo dawooyinka ay siinayaan iyo lacagta ay ka qaadayaan intaba waa dowladda mas-uuliyaddeeda inay xakamayso ilaaliso wixii ay siinayaan inay yihiin wax fiican oo tayo leh, lacagta ay ka qaadayaanna inay u qalanto waxa ay u qabanayaan. Taas waa mas-uuliyaddeenna guud ahaaneed. Hadhow qolaba gaar waxay doontaa uga yeelatay markaa runtii imika waqtiga lagu jiro markaad eegto ummaddii aynu mas-uulka ka ahayn aad iyo aad iyo aad bay ugu dhibban yihiin marka laga eego dawooyinka tayadooda iyo lacagaha la qaadaya intaba. Marka innaga waxa runtii inagu waajiba inaynu qodobkaa xoogga saarno inu ilaalino dawada ay qaadanayaan inay u qalanto oo caafimaad ahaan aanay waxba yeelayn wixii loo siiyey inay wax ka tarayso. Talabaadna lacagta laga qaadaya ay u qalanto wixii loogu qabanayay. Ta saddexaadna waxa weeye dadkan dhakhaatiirtaha inoo soo shaqo tagay in la hubiyo inay leeyihiin xirfadii iyo aqoontii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxa laga yaabaa qaar aan waddankoodaba ka shaqayn karin inay noo soo shaqo tagaan innaga. Marka mas-uuliyaddaasi runtii
إلى ربطي روح أن نقتصدوا وخير الربع نقوى نختار بريت الله أخر سيدان العام ماشا من نقوى نختار دولة ديد ودولة دولة هنو بريت في تضا وحبك الشيء جمالي كي لا يؤمن حريصان يددك يكيكو على ذينا ودكانه فرطي وبيع عيسى لأنك كوي سنة أروح بك شيء ماي لكن نختار كي دولته لما يوقع ترتي ما أنت نصاق الله كوب يسق عشا كي وطك وحن نصاق الله يلو حفيز وبسيقة دوكاك عيسو أما بيت الميبو يهولو كاتي تري أما حشيش كيالو أنقلين أولين أنبوغ أولين أنبيس أولين تبا إنه واحد اللي يريداتك إنه ما تكي نختارها دي واحد يقال نويس كفر فريسة فراسي إنت كوريات كسوق عطيك سوبر دي واحد اللي يريد فالواحد سوق على سوى يبسته في المسيقى كسوى يبسعود بياريو فلسطك يو إربدي واحد الوطول يو أنقلوفكي قعمال القشر يو واحد سوى يبسو ولا سوى يبسو وينو كوري وينو كوري وينو كوري صد الصالي المرينة واحد ما لنحدها اللي تساي استور الإيقها أغا كينا أو إلا هل كاسقف كدود وإسقفصتي أو نختار كي نقول حيلا واحد اللي ما كان عربه ولا صوت هذه ما كان عضه أيام صقبة قف كسقف الدحاء محمد يكون كعذاب والله وحلاونا كسوي كسوي في المسك أنا أقول مركي إما أنت مسبح محمد عينها ما نعد جيني نختار كمان جيني نعد لكن ما لي كوه رئيسي أيان جيجي وأنا أنت أشيك يا بسويدي أنا قعدت بسويدي وأنا كي بكاية كي في أسرية يعني لقول هبين كي تو هذا اللو يبين أخذ يحمد يقعه واللو يسوى بيان للعسالة لك وقيمت يا رماد دي بدا عيمان تا أفريكان كان كل حشر تمك عيسو مالا حقا رماد دي بدا ويد داليان global health wa meelaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga shiro shirar badan oo ka qayb gasha horena ugu ma inaa jirin laakiin sanadkan global health ween ka mid noqonay Somaliland republic ba ku jirta aswaata dhaqaatiirta dabada ka imanaysa MSF iyo hay'adaha waaweyn ee imanayaana way fiicay oo de dhaqtarkii laas aanood iyo kulli dhaqaatiirti bariga imka way dadaalayaan iyo MCG-diiba galbeedka waxaan maqli jiray baali markay MCG-di ka farabatee loodaaba lagu xireeyaa waxaan u soo noqonayaa tan gudaha waan la qabaa saaxiibadaydii iga horreeyay dhaqtarradii dawladdu inay ka gaabiyeen kuwii qofku lahaa way ka gaabiyeen meeshii qof lahaa labadiiba lacag baa la iska qaaday dhaqtarkan qofka private-kii leeyahay baahiba u geynisay shaqaalaha intaa leega u hayo inuu lacag qaado laakiin kan dawladdu leedahay ee budget-kii dawladda wasaaradda caafimaadku waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu shaqada badan dhaqaatiirta private-ka iyaga waxaan u soo jeedinayaa hortii oo aan leeyahay shacabka Soomaaliland way u badan yihiin dhaqaatiirta caafimaadku xaggaas inta badan iska daweeyaan wixii dee ma garanaysaa dan yar mooyaane marka horta in kolleyo kolleyba si dan yartano ay maarata halka ee caafimaadka ay u tagaan waa in qiimaha lacagta ay maanta dowlad ka qaadayaan aad dow badan tahay dadka bulshada Soomaaliland waxay ka yarayaan mararka intaas maniyo ku koobiyaan isbitaalka guud iyo kuwa dowladda ama kan caasimadda ama kuwa kale degmooyinka gobolada kale ka samaysan ana hadaan maanta caafimaadkeennu aad buu fiican yahay alxamdulilahi rabbil caalamiin isbitaaladeenna dhaqaatiirta dowladdu xukunto aad buu wanaagsan yihiin siiba isbitaalka guud ee ku yaalla caasimaddu aad buu wanaagsan dadka danyarta ee aan maratay awoodi karin in lacagta qalitaanka iska bixiyaan waa lala sahiraayo waa laga daayaabo garaysaa dhaqtarku aad buu saaciidaa horta markay ugu horeysa
ninka cabdiraxmaan loohan jiray aan intii uu soo jeedin waa sabool garaynaya si waxaa siinaya cabdiraxmaan indho arrintuu soo jeedin waa sabool garaynaya taxaysa waxa weeye war caafimaadku waxaan leeyahay waa dee sidaa ku garanayno waa lafdhabarta ummadda nolosheeda weeyaan wixii xumaanyadi markaa waxaan arku soo qaadaya arrimo fara badan baan soo qaadaya caafimaadku hadduu xumaado waxaa xumaanaya noloshii dadku o dhan baa xumaanaysa wax madane haddii caafimaad weydo dee nolol heli mayso horumar heli mayso tacyiin heli mayso wax ay helaysa oo dee maanta ku bixiyde ma jiro marka waxa weeye waxa weeye oo leeyahay waxaa xumaynaya caafimaadka waxa weeye waa dabaalka la yidhaha jaadka waa jaadka weeye adduunyadu laba meelood unbay ka kacdaa dhakhtarada iyo wixii la yidhaaho cadaaladda waxaynu u baahannay dadka wax soo bartay ee dhakhtarada ah inay dadkooda u dadaalaan oo sidii beriyii hore ay dhakhtar bilaasha la helo haddii dhakhtarkii meeshii dowladdii waxaa lagu odhayaa soo iibso irbad soo iibso dawo soo iibso wax walba soo iibso de waxaasuna ma ahaayeen waa wax aada iyo aada looga qasoodin weyn xukuumadda iyo dowladda waxaan leenaya dadweynaada waa inaynu dhakhtarkaa aynu ilaahayna siiyey inaynu dadkeenna ku daweysano wax bilaasha wadawooyinka laleeyay waa laydku caawiyey amba xukuumadda amba shicibaha laga qaadeen dawa tayalaho caafimaad qabtaa oo bilaasha dadka lagu daweeyo qofaan waxbaba karayn oo reermiya ama masaakiin oo baktiaya ayaa dhakhtarkii la keenayaa wax walba wax la odhanayaa lacag baa la doonaya waxbarashada kolkaa waa waxba ma jiraan waxaan leenahay ninka soo doctoriba ninka soo doctoriba aqal buu furtay oo dadka yidhaaha lacag igu arka kolkaa dee muwaadiniintii kuwa soo shaqatee dabadaa ka yimi mooyaane muwaadiniintii dadkoodii kolkii lacag lagu arkayo yay u shaqaynayaan yaa dadkii u maqan kolkaa waxay caafimaadka iyo dhalinyarada jaamacadaha si loo helo mustaqbalka iyo caafimaad wanaagsan midda kale waxaa soo baxday cilaaj waxa la yidhaha cilaaj meelku waxaa la jirta waxaa la doonaya dawad way socon wayda waxaa haya ninkii cilaaj u baahay dariyoona waxaa laga jiray jinku baaso jinka la yidhahda cilaajka lagu sheega marka qur-aan lagu aqriyo iska tegiso meelaka nin dhex jiro ee masala lagu haya cilaaj waxaa leya halkaana waxa u baahan tahay hawlgal hor laga cuso dawaaskin waxa lagu leya dawad maqaalu waaya cilaaj u baahay marka waxaa leeyahay caafimaad waa la helaya inshaallah waana fiicanahay hadda hadduu yarugu lagu qaado caafimaadku waa lacag waad iibsanaysa caafimaadka hadalladii mudanayaashaasi ka mid ahaa isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa anigu u ahaa ciidiruus cismaan mastar ayuubi akhyaare isma dhaafno intana warbixintaa warbixin la mida aynu ku kormi doono